وارنقو دول بحانتا لما دقالمين دولان بابا لغو يحي ماانتا دول بحانتا دولان بابا إساقي بابا لغو يحي إساقي بابا ماانتا دولمان شعب كي ماانتا والا قحيي ماانتا موسى وحي وقبئي فكرة دو قوي حالكار ديقا ماانتا هدي نقطو هدي مال نقطو هدي مود نقطو يا مانتا هدي حوق نقطو سمالة مانتا هدي dad ma ka xumaaday dad baa waxa uu arkay in la saanood ay ka hormarto muuse de wax weyn waa muwaadin ka mid ah Soomaaliland laakiin khaladkiisu waa cadahay siyaasad xumisna waa cadahay laakiin de qarnaba Soomaaliland ma difaacna maanta dowladda barashad wax dhistamay waxba ma idumin jiray caafimaadku maal walaansan buu maray meelaha qaar garow weyn talgay maada la saanood caafimaadku la yimini dhaqaatiirta fariisay dowlad baa lagu yahay la saanood hormarkeeda laga xumaaday gacmaha shaayay dowladda kan loo soo galay meeshan waxa ku jira 10 gacmood hadaynu cadawgii iyo muuse kale garan weyno dibayna qoraysa aan ku jirna xaalad aan dagaal xiliyadan oo kalena calanka hoos baa loo dhigaayo calanka qaybta casba ee la sareysiya markii hore Soomaaliland calankii saddex buu ka koobay waxa sareeyay aqtarka sareeyay maanta kale waxa noqonaya inuu sareeyo calanka casaanka qaybta casaanka uu sareeyo waayo colaad baa maanta tahay gudoomiyaygu wuxuu sheegay oo hore ugu dhawaaqay oo uu sheegay gudoomiyaygu wuxuu sheegay in dalka lagu soo tuulay runtii markaad eegto dalka maanta dhibaatada ka taagan iyo cid duulaan soo qaadan waa la garanayaa Soomaaliland duulmaad baa lagu yeeyay anagu xisbi ahaan maanta diyaar waxaanu nahay dalka difaacitaankiisa inaan garab kolno anagii muuse wixiina dhex yaalay horta halka bal horta dalkii baa waday imika ayaa 50-50 dalkii baa 50-50 dalka difaacitaankiisa xisbiga cid wax lagu yaqaan markaas ka inu garab istaago meel walba difaaca qaranka gudoomiyaha runtii gudoomiyahay uu waaki shalay sheegay wuxuu sheegay markaa in muuse markii hore isugu day wixii soo caburur ahayd oo wax badan uu khalkhaliyay laakiin maanta go'aanku wuxuu taagay dalkan la difaaco waan ka midaysanahay xisbihan difaaca dalkana cidna loogma habranayo cidna su'aal looma weydiinayo oo qaranku waa qarankii muuse berg u tagay markaa dadku waxay kala garan lahayn muuse iyo wali waxa isku khaldayaan iyo qarannimada Soomaaliland marka waxaan ku baaqayaa shacabka reer Soomaaliland meel walba ay joogaan inay u diyaar garoobaan si dalka ugu difaac lahaayeen shacabka waxaan ku baaqayaa si gaar ah waxaan ku baaqayaa waliba magaalada caasimad horan oo aan sheegay dalkeenii waxa ku soo duulay dad aan garanayn shacabkeenii la saacanood wax baranayay ganacsigu shaqeynayay institution-ku dawladdu ay dhisnayd dadku ganacsigoogii imika ay koreen dhaqaale wanaagsan imika ay heleen reer la saacanood dad ma ka xumaaday dad baa waxay u arkeen in la saacanood ay ka horumartay dad baa waxay arkeen in la saacanood beelihii deganaa ay beelihii kale maanta hadday cilmi noqoto hadday ganacsi noqoto dhammaan reer la saacanood way kaga horeeyeen deegaamada eryadeed oo dhan nimanka duulaanka soo qaaday si fiican baa loo garanayaa nimanka horumarkan la saacanood ka socdo iyagana si fiican baa loo garanayaa dhibtu se waxa ka jirtaa maanta qoladiina way garan weyday oo qoladiina waxa loogu akhriyay Soomaaliland cadu ku tahay ayaa loogu akhriyay 15 sano waxa la dhisay Soomaaliland waxba idin qaban maanta ciyaalka waxbarashada ka hadheen intaas lagu yeeri waxbarashada laga reebo maanta ganacsigu istaago wala bal la qaystay intaas lagu yeeri la saanad wax lagu yeeri maanta dadki wax karadka maanta waxa loogu yeeri oo lagu yeeri wali Soomaaliland duulimaad bay idagu tahay duulimaad ganacsiga Soomaaliland waxba kama yeeli waxbarashada wax dhistamay waxba ma idumin jiray caafimaadku maal walaansan buu maray meelaha qaar garow weyn talgay maada la saacanood caafimaadku la yimini dhaqaatiirta fariisanaysa duulimaad baa lagu yahay la saacanood horumarkeeda laga xumaaday gacmo shisheeye dowladda kan way soo galeen gacmo shisheeye kale Nairobi guddi fadhidaan way soo galeen gacmo shisheeye oo xeerkii NDAA ka xanaaqsan oo 17 February ugu talagalay inay baajiyaan way ku jireen meeshan waxaa ku jira 10 gacmood haddaynu cadawgii iyo muuse kale garan weyno dhib bay noqonaysa war muuse waa kano wax kala faqan mayaan waxba isku ma keenayso durto wax bilaabin walaa cadow gudaha ba jira war tiisa ha haysto wuxuu aaminsan yahay muuse maanta muuse wixii shaalka ino dhiga maanta muuse wixii uu qabay iyo fikradu qabay halka dhiga maanta haday maal noqoto haday mood noqoto iyo maanta haday xoog noqotoba Soomaaliland maanta u diyaar garow waxaan ugu baaqayaa gobolada in la garab istaaga ciidanka qaranka 30 sano ciidankeenu dhisnaa uga mar warran la saacanood iyo wax la mid ah hadii 20 ka cishay sheegaysan lahayd la saacanood maxay u qabsan wayd ciidanku shacabkiisu qadarinay shacabkan soo qaldayuu deenay
شعب دولقاد بدن بو ويش يدو سركيش لا غلا ان دو دولقاد ياش ولي دنيا ما دحين سيدي تيغري لا ورر لا جيبو 14 لا غودو ميله ما انت سي عدوغي با سو غلاي او نو وجي بدا عيدانكو كلا ساري ماي ما انت وخي هو انت ها غبيغيدا امر وخي كو هيسان عيدانكو ما انت لا سي ان غبيغو قعانتا مريا هدي ما انت عيدانك انت سومالان ديب لوغه سار لا عيدانك ديب هو خريي سومالان دمايسترا اود بو لي ciidanka maanta geeska hadii geeska Itoobiya marka laga reebo marka Djibouti iyo Soomaaliya loo eego waan ka wad badan ciidanka taarto cidna lagu dardar warinayo ciidanka waan hubnaa laakiin si waxaan ku baaqayaa shacabka garabstaagoo ciidanka ha muujiyaan kalmad san ayayna ka soo baxdo shacabka ayaa muhiim ah war inagu dul bahanta lama dagaalamayno duulaan baa lagu yahay maanta dul bahanta duulaan baa isagii baa lagu yahay isagii baa maanta dulman shacabkii maanta waa la qaxiyay waxbarashadii baa laga qaxiyay caafimaadkii baa laga qaxiyay dhamaan institutions-kii dhan baa maanta la balan qaystay wax la sheegay gabadhii dawladda hoose ee dawladda la socon lahayd in garow la geeyay qayb ka mid ah ma aheyn wax maanta nasteexa u ah maaha la iscaanood maaha dhulbahantana maaha soomaalina hore way u joogtay horumarkaasi gaarsiisay maantana soomaaliya ma qatalna niman kale ceer gaaban marka tan xorina ceer gaaban ku cana sheekadan way ka weyntahay shakadan illa waxay taxnad in la boormayn in la kaciyo shakadan waxay taxantahay isaga qudiisa la kala furfuro marka shakadan hadii fahm rasmi ma la fahmayaan waajibna ku tahay in fahmaan waxa waajiba inay xoreeyaan dalku waxaan ku baaqayaa ku soo gabagabeynaya mayrada caasimada waxaan ugu baaqayaa in shacabka ciidanka loo kaco ciidanka loo diyaariyo wixii barmad ay u baahan yihiin in ciidanka loo diyaariyo wixii sahaya ay u baahan yihiin sigaar waxa loo hadlayaa gobolada wax lagu tumayo sigaar Hargeysa gobolnimo suuqa gobolnimo weena muujisa gobolnimadeedii aynu diyaargarowday ciidanka si taakuleed u gaarsiin lahayd xogey hore waxaad idinku kaga duwanideen Muuse Biixi dagaalka Laascaanood oo wad ka soo horjeedeen waxaad leedeen dagaalka madaxweynaha siyaasadiisa xumadiisa ayaa keentay sida xisbigiin hore u sheegay maxaa maanta keenay in idinka iyo gudoomiyihii iyo dhamaan idinku ku taageertaan oo tiraadaan dagaalkii Laascaanood oo lagu soo duulay maxaad aragtay horta gudoomiyaha waa intelligence weeyaan waana muwaadin marka la yiraahdo muwaadinkuna waxa weeyaan citizen hadii lagu yiraahdo who is citizen faysal uu soo qaado muwaadinimadu waxa weeyaan waynaad muujisaa maanta qaranku ku baahan waynaad muujisaa ta faysal wuxuu muujiyay maanta qaranimada ay u baahnayd buu muujiyay maanta qaranimada u baahan maanta muuse debri u tagaya maxaa dhiman waxba ma dhina muuse waxaan ku agnaa inta dhiman inuu meesha ka saaro lugmeey kareete horta qaranka ma la badbaadiyo marka hore step by step waxba midba ka horaysa qaranka marka la badbaadiyo uu siis ku soo noqdo muuse sidii marka lagu qaad lahaa kursiga inay taasna waa nidaam kale laakiin qarannimada yeel kala garto cadownimada cadowga Soomaaliland cid cadowga ku ah iyo muuse yeel kala garto way kala duwantay muuse de wax weeyaan waa muwaadin ka mid ah Soomaaliland laakiin khaladkiisu waa cadahay siyaasad xumisna waa cadahay laakiin de qarannimada Soomaaliland ma difaacna maanta dowlad lagu yeeyay واو اسبيل كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا